haddaan in yar ku daro intii ay luul xasan mataan oo ku hadlaysay afkayaga garabka niyucid ee la midoobaya xisbiga kulmiye, haddaan in yar aan ku daro heshiiskaygii waan dhammaystirnay oo waan dhammaysanay qodobadiina waa tii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad maxamed kaahin uu idii akhriyey. Insha allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala saaxanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha allah markaan xaflada qabanno kubiirista. Laakiin waxaan isla qaadanay maanta maadaama ay dalka abaara ka jira oo dadkuna ay dhibaataysan yihiin inaan xafladaydii weyneyd aan dib u dhigno, oo maanta awal markii hore ugu talagalay inay 24-ka bisha dhacdo dib baan uga dhignay. Waxaan ilaa inta abaaraha laga baxayeen waxaan go'aansanay inaan dadka aanay habboonayn inaan damaashaadno oo aanu xaflad weyn aanu samayno anaga u furayno dadkayga. Si maantana hawsha inoo taalla kulligii waxa weeyaan xisbiga kulmiye iyo qaranka dhanba Somaliland sidii loogu gurmad lahaa dadkeena ay abaaruhu tabaaleeyeen ayaa hawsha koowaad ay tahay.